subxaankii fadile aadamaha ee caqliga siiyey ee sayid makhluuqa uga dhigay koonka wada saaran sanku neefle idilkii allihii ugu sarraysiiyey salaad buu ku waajibiyey faral inay sujuudaan waa sumadda diintiiyo sifaha sawraca islaamka waa sahayda soortiiyo midhaha saadka aakhirada waa saxada maankii sadriga sare ka daaweeya waa nadaafadii duudka sare oogadiyo saanta waa xidhiir subxaan iyo shakhsiga suuban u dhexeeya waa sallaanka loo koro jannada teeda u sarraysa waa seeska diinta u mudanka sakow tawxiidka waa siraad baxayo qalbiga nuurka wada siiya waa jimicsi seedaha xubnaha saacidoo kaba waa camal xumaatada si loo suuliyo tire waa ficil samaan iyo wanaag ku siyaadiye waa faral la sugo kowsitee ruux sameeyaaye waa saqara deyrkaa xajiya samahariirabe iyo salaadu sahal kaaga tegin sabab la-aaneede u sujuuday eeboo dikrigu yaanu idin seegin hasagsaagin imaanka geli saaca ay joogto sifihii rasuulkiiyo nebiga raaca sunnihiisa faralkiiyo sunnaha ooga oo saaxi u ilaasha sayidkii raxmaan doortay ee suubanow maxamed markii samada loo dheelmiyey sare alla u qaaday ee bureeqadii loo sakhiray guudka laga saaray malaa'igtu soon aanay tegin sakima loo geeyey waa salaada camalkii markaa eebba soo faray sahaaliya hamoodina dadyoo meel sakoo dhowe siduu mowlow u adkeeyey baad saaxiib garataay iyo salaadu sahal kaaga tegin sabab la-aaneede u sujuuday eeboo dikrigu yaanu idin seegin axaadiista sugan iyo qisada siirada rasuulka sidii ay saxaabadu warsheen qoraya sooyaalku ifka markuu sagootinayay uu sii socduu liitay sakaraadkii geerida markuu siiba dhiman doono in salaada la ilaaliyo sinaba loo daynin waa dardaarankii suubanow sawdkii nebigeenna sidoo kale hogaankii saree saxaabadii diinta sayidkeeni cumar binu khadaab sida lasoo wariyey markii jamac isagoo subax ku jira seefta lala gaaday wuxuu sii dardaarmuuna faray waa salaadaha yuu ku dagin ibliis yuu ku sirin yuu ku suuldaarin khushuucdii ayuu kaa salfanan niyadu soo jeedka salid weeye ayuu kuu sawarin balasawaab oo dhan sakadiga u diidoo qalbiga siibadda u giija niyadiina saafiya ka dhiga saaxi iyo daacad sahwi iyo ka dhowrsada wixii salow abuuraya sadrigi iyo maamula naftoo sumamka u jiida yuu shaydaanku idin soo dhexgeli saha abuuraaye safka jamaca saani u galoo sigibtiroo muuja wadasima garbaha suxullada iyo suulasha iyo cidhibta suryaha u banaanina hadhow soo cidhiirsada isu soo dhowaadoo sintiya dheega isa saara u tukada salaadaha sidii suubanow nebiga isa saxa dhexdiinoo dhammaan xoogga wada saara sabigiiyo caruurtana faroo sii tarbiyadeeya da-da sanadka 7 ilmaha amar ku sii siiya 10 jirka seegseega dila saani u oleeya rabbi hayna solo siiye ee faralka meela dar ilaahay isu saamaxoo samirka xoogeeya ogow dunida socotaan ku nahay safar ayaama ahe subax noolba waa taa naflaha ruux la sii side nina saacadiisiiyo ma ogasay hadhow noqone waa waajib ina saaran oo saayiraad ma lehe dikrigiiyo salaadaha xafida samad raxmaan tuuga salligiiyo tasbiixdana badsada saatir ku xidhnaada naftu intay ku sugan tahay marnaba yaanay idin seegin suuradaha qur-aanka iyo waxyiga diintu siday sheegtay salaadaha ninkii xaafida mawla sugayaaye ninkii saaqidee daayacshana waa allow sahale sirta nolosha weeye si xoosaani u ilaasha qofkii subaxa jamaca u kacaa saatir magantiya casarkii ninkii soo gutaa sida ku naalooda maqribkiiyo salaadaha cishaha saacadii duhurka nin dhammaanba wada saakimay oo sunnaha raacshay marka suurta la afuufo iyo suudiga iyo naarta sananseer ilaahayba bada sawmalahaa darane sibiqiyo dhaqsuulkaga gudbaa diilinta siraade janno iyo sareeduu helaa wuu saldhigayaaye iyo salaadu sahal kaaga tegay sabab la-aaneede u sujuuday eeboo dikrigu yaanu idin seegin anna xarafka siinkiiyo murtida nuxurka suugaanta waxba gabaygiyo ila sibqina waxaan ku saameelay noo sahal cibaadada rabow suurtagelinteeda noo sikhir salaadiyo dikriga sare u qaadkeeda na salaamad yeel oo rabow saamax noo fidina sacabada adaan kuu furnay naga ajiib sawdka saxariir adduunyiya rabow sayma naga baaji saadaasha guul nooga yeel iyo sidii khayr leh su-aashiina waafaji rabow qowlka saabidana oo noo siyaadiyo taqwada noo sugi iimaanka